السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرضي رمضان مبارك. وحن كسو جيرني وحي لولن جيري يونايتد نيشنز او ان سو شيغني ان ككوبن ايين ان ككوبن هي اوركاس لخ استراكشر ام لخ اوركان ام لخ قيبود قيبتي غور سيبن قادان دمانتا ادو لهي دهدو او اه مركا ذا جنرال اسمبلي كلها غود اما كلها لودن يهي كوميديسن يهي دمان ودمدو ان ذيس از ذا ميتين this kulan is the meeting waa halka ay ku mideysan inay ku kulmaan tukada si wada jir ay ugu kulmaan of the representatives dhammaan wakiilada and from ka kala yimi all the member states wadamada xubnaha ka ah ururka United Nations dhammaan halka ay ku kulmaan weeyeen General Assembly ama golaha guud each member wadan kasta oo xubin ka ah marka qarmada midoobay can send up wuxuu xaq u leeyahay inuu soo dirto ama wuxuu soo diran karaa to five representatives and shan qof oo wakiil u ah ayuu soo dirsan karaa tout inkasta oo deris ay jiraan only one kaliya ta hal foot hal cod per nation wadan kastaaba ardayda waxa la nagu leeyahay inkasta oo wadan kastaaba uu leeyahay one foot uu xaq u leeyahay hal cod oo kaliya ta haddana wadan kastaaba uu xaq u leeyahay inuu soo dirsado shan wakiil it meets hadaba golahani wuxuu kulmaa once hal mar buu kulmaa year sanadkii starting in September kulankaas oo bilaabmo September and remains oo sii socda marka in session fadhigaas oo sii socda for about dalgu qiyaasay 3 months 3 bilood special sessions and fadhiga gaar ah oo ka madax banaan kuwa caadi shirka caadiga ah sanadkii halka mar la galo can be called ayay iskugu yeedhi karaan ayaa la iskugu yeedhaa oo shir gaar ah ama marxalad fadhi gaaraba la isku baaqaa oo ay wadamada isku baaqaan in times waqtiyada of crisis ay dhibaatooyin ku dhacaan by the members themselves cidda isugu yeedha waxa weeye wadamada xubnaha ka ah ururka or ama by the security council golaha an ammaanka ama waxa isugu yeedha wadamada xubnaha ka ah ururka ama waxa isugu yeedha waxa weeyaan golaha ammaanka ayaa markaa shirka degdeg ah isugu yeedha waa goorma waa goortahay crisis ku dhacaan dhibaatooyin degdeg ah oo markaa la soo tirsay adduunka markay imaadaan ayaa shirarka gaarka ah special sessionska loo yaqaano la qabtaa halkan waxaan ku eegnaa waxa weeye functions of general assembly shaqooyinka uu qabto golaha guud ama golaha loo dhan yahay ee ay wadamadu ku wada jiraan shaqooyinkan buu qabtaa afartan qodob ayaa ugu muhiimsan to discuss waxa waa inay ka doodaan and make dabeetana ay sameeyaan decisions go'aano about ku aadan ama khuseeya international problems dhibaatooyinka caalamiga ee adduunka ka dhaca ayaa ay markaa ka doodaan sidoo kale ay ka soo saaraan decisions go'aano shaqada labaad uu qabto General Assembly waxa weeye ardayay to consider in uu qoondeeyo the UN budget lacagta ku baxsa UN-ka ama United Nations-ka ama qaramada midoobay lacagta ku baxsa uu baahan yahay ayuu General Assembly ku qoondeeyaa oo uu qiyaasaa and what amount sidoo kale waxa ay qiyaasaan what amount inta qiyaasta ah each member ee wadan kasta oo xubin ka ah United Nations-ku should pay ay waajib ku tahay inuu bixiyo shaqadan artay waa maxay shaqadan waxa weeye inay qiyaasaan lacagta UN-ku u baahan yahay sanadka iyo qiyaasta wadan kastaba waajib ku ah ee bixinayo wadamadu way kala duwan yihiin wadamada qaar baa in yar laga qaadaya qaarna lacag fara badan baa laga qaadaya si u kala dhaqaale badan yihiin oo loogeeyo shaqada saddexaad waxa weeye to elect waa inay soo doortaan the security council members xubnaha golaha ammaanka ayay soo doortaan marka general assembly ama golaha guud ayaa wuxuu soo dooranayaa security council-ki golihii ammaanka shaqada ugu dambeysa arday waxa weeyaan to supervise inuu kormeerin ku sameeyo supervise waxa weeye inuu kormeerto ku sameeyo oo kormeero the work shaqada of the many UN bodies dhammaan qaybaha UN-ka ama United Nations-ku shaqooyinka qaybihiisa kala duwan ka socda oo dhan waxa supervise gareeya oo ilaaliya oo dabagal ku sameeya General Assembly-ga qaybta loo yaqaano ama golaha guud qaybta loo yaqaano arday qaybtan waxaynu ku eegnaa waxa weeyaan the security council waxa loo yaqaano ama golaha ammaanka golahan cities wuxuu qaataa fadhi in permanent session wuxuu qaataa markaa fadhi permanent oo joogto ah
cities golahan wuxuu qaataa maxay permanent session, fadhi joogto ah buu qaataa isagu mar walba, golahan loo yaqaano golaha ammaanku, waayo wuxuu qaa hayaa shaqo muhiima oo ammaankii oo dhan buu ka shaqeynayaa. The council and golahan hadaba ammaanku bigaan wuxuu ku bilaabmay markii hore with 11 members, 11 xubnood ayuu markaa ka koobnaa waqtigii hore oo markaa ahaa. And 5 of them, shan kamid ah hadaba 11ka xubnood ee uu ka koobnaa permanent, waxay ahaayeen joogto, lama bedeli jirin, lama hadli jirin iyaga. Shanta hadaba xubnood, shanta waxa weeyaan waddan ama shanta xubnood ee United Nations kamid ah ee joogtada ahaa waxay ahaayeen arday China, waddanka loo yaqaano France, waddanka Franceka, USA oo Mareykanka iyo USSR oo waxa weeye Ruushkiya, and Britain iyo Ingiriiska. Shanta waddan arday waxay ahaayeen shanta waddan ee kamid ah wadamada ku jira ama xubnaha ka ah United Nations ama Ururka Qaramada Midoobay ee xubnahoodu ay yihiin permanent, yacni waxaa loo jeedaa aan la bedelin. And other cities, lixda kale ee soo haray, marka shanta laga reebo 11kii, shanta marka laga reebo lix baa soo haray, lixdaas elected by waxaa soo dooran jiray the General Assembly, golihii guud ee soo dhaafnay ama golaha loo dhan yahay ayaa soo dooran jiray for 2 years terms, for 2 year terms, muddaday fadhiyayaan ama muddada waxa weeyaan waqtigooda ku eegayna wuxuu ahaa 2 sannadood ayay markaa ay fadhiyayaan markaas waxa weeyaan golaha ama loo ogol yahay. In 1965 taariikhdu markii miraysay, the number of non-permanent, tiradii xubnihii aan joogtada ahayn, the number, tiradii of non-permanent members, xubnihii aan joogtada ahayn, was increased, waa la kordhiyay to 10, iyadoo 10 laga dhigay. Arday ma imse ahaayeen markii hore 6 bay ahaayeen, ee golaha wuxuu ka koobnaa 11, shan joogtay ahaayeen oo shantaa wadani waaweyn bay ahaayeen ee markaa awooddoodu aadka u sarreyso ee aasaasay markaa Ururka Qaramada Midoobay. Shantaas marka laga reebo lixda soo hadhay waxay ahaayeen non permanent, joogto may ahayn oo 2 sanaba marba la bedelay. En hadaba kuwa lixda habaa la kordhiyay baa lagu yiri taariikhdu markay inta ahayd waxa laga dhigay 10, tiradoodiiba 10 laga dhigay. In decisions, hadaba go'aanadu marka la qaadanayo waxa weeye ay qaadanayaan United Nations ama Ururka Qaramada Midoobay, go'aamada marka qaadanayaan need waxa loo baahan yahay at least ugu yaraan 9, 9 of the 15 kamida 15 members xubnood to vote in favor, si saxa inay u codeeyaan. 15 kale inoo sheegay waxa weeye arday shantii joogtada ahaa ee China iyo Britain iyo USA ay ku jireen iyo lixdii aan joogtada ahayn ee markii dambe laga dhigay 15, markaa 15kii dambe iyo 15 hore marka laisku daro 5 bay noqonayaan, 15 bay noqonayaan. 15ka xubnood ama 15ka waddan xubnaha ka ah ururka United Nations ama Qaramada Midoobay, 9 kamid ah haday ansixiyaan go'aanka, go'aankaasi waa la aqbalayaa ayaa loo jeeday. Laakiin maxaa jira halkan baynu eegnaa, but laakiin this 9kan xubnood masti waxa waajib include inay ku jiraan oo ay kamid yihiin all dhammaan 5 permanent members, xubnihii joogtada ahaa ee shanta ahaa waa inay ku jiraan iyaguna shanta, ma 9kan xubnood ee laynagu leeyay waxbay ansixinayaan. Shanta wad garan samana malaya, waa shantii wadani waaweyne. Ardaya waxaa loo jeedaayo halkan ujeedadeedu ay tahay marka go'aanka la ansixinayo haddii ay ka maqan yihiin shantan xubnood ee joogtada ah ee aan la bedelin ee awooddoodu awooddaysa siiyey ee China iyo Britain iyo USA iyo Ruushku ay kamid yihiin, haddii aanay meesha ku jirin go'aanku ma soconayo baa loo jeeda. This means, tan macnaheedu hadaba waxa weeye that in ay anyone, qof waddan kasta oo of the permanent members, kamida xubnaha joogtada ah, can veto, ay leeyihiin awooda loo yaqaano veto-da, yacni waa no. Awooda veto macnaheedu waxa weeye go'aan kasta oo lasoo gaaro ay wadamada kale soo gaaraan shantan xubnood ama shantan waddan ee xubnaha ka Ururka Qaramada Midoobay ayaa waxay ku hor istaagi karaan awoodda loo yaqaano veto power ayay adeegsan karaan. Veto decision, marka waxay diidi karaan go'aankii lasoo saaray. And prevent, waxay ka hortagi karaan any action, ficil kasta ama tallaabo kasta being taken oo la qaaday. Waxaa laynagu yidhaahday intaynu halkan ku noqono, tan macnaheedu waxa weeyaan baa laynagu yidhi
shantii waddan ee xubnahoodu joogtada ay ahaayeen waxay diidi karaan go'aanka ay soo gaadhaan dhammaan waddamada kale oo dhammi. Waayo waddamadan shanta waddan ee aynu xagga hore kusoo sheegnay awood bay leeyihiin gaar oo iyagu se siiyeen oo markaa ay waddamada kale ku diidi karaan. Sidoo kale waxay ka hortegi karaan tallaabo kasta oo ay waddamada kale qaadaan. Waddamada adduunka oo dhammi haddii ay isku soo waafaqaan wax shantan waddan ee joogtada ah ee xubnahoodu joogto yihiin ayaa adeegsanaya awoodda loo yaqaano fiito, dabeetana waxa ay meesha ka saari karaan wixii la isku soo waafaqay oo dhan. The function shaqada of the Security Council golaha ammaanku is waxa weeye to deal with inay la macaamilaan to deal with inay la macaamilaan oo ay la xiriiraan crisis marka ay dhibaatooyinku marka ay dhacaan as they arise waqtiga ay soo baxaanba dhibaatooyinku inay markaa golaha ammaanku shaqadooda qabsadaan ayay tahay. By whatever si kasta oo action ficil kasta oo markaa seems ula muuqda appropriate inuu ku habboon yahay. Ficil kasta oo ay u arkaan in ku habboon yahay dhibaatada markaa waa inay qaadaan. And if necessary sidoo kale hadday suurtagal tahay by calling on members waxay iskugu yeedhiyaan xubnaha waddamada xubnaha ka ah qaramada midoobay to take inay qaadaan economic or military action against the aggressor inay qaadaan tallaabo lagu qaadayo cunaqabatayn dhaqaale iyo mid ciidanba oo lagaga soo horjeedo waddamada gardarrada bilaabay. Waxaa laynagu dhaartay marka ay golahan ammaanka tin weydiiyey shaqadiisu waa maxay waxa odhan sabay to deal with waa inay la macaamilaan oo la xiriiraan marka ay dhibaatooyinku dhacaan crisis dhibaatooyinka as they arise markay sidaa u dhacaanba sidee uga hortegayaan haddaba maa ay ula macaamilayaan. By whatever action ficil kasta oo seems ula muuqda golaha appropriate inuu ku habboon yahay dhibaatadan wax lagaga qaban karo. And if necessary sidoo kale hadday suurtagal tahayba waxaa la samayn karaa baa laynagu leeyay golaha ammaanku wuxuu samayn karaa by calling on inuu iskugu yeedho members waddamadii xubnaha ka ahaa United Nations ama qaramada midoobay to take inay qaad sida ay u qaadaan economic and waxa weeye xayiraad dhaqaale or military ama xayiraad ciidan oo ficilaysan oo lagaga soo horjeedo waddamada gardarrada bilaabay. Markaa dhibaatadu markay dhacdo arday waddamada la isugu yeedhiya waxa la odhanaya waddankaasi gardarruu bilaabay aggressor buu leeyahay macaaro iyo dhibaato iyo gardarro waa in cunaqabatayn la saaro economic mid dhaqaale waa in la saaro ama waa in la saaro mid ciidan. In badan baad maqashin waddanka cunaqabatayn baa saaran qaramada midoobayda kusoo rogtay. Golaha ammaanka ayaa qaabilsan markaa shaqada. Halkaasi waa dhammaadka darsigeena arday qeyb baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.